marka hore waan idin salaamayaa, marka labaadna waxaan doonayaa kan runtii inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha guddida baarlamanka ee arrimaha dibadda iyo xubnaha kaan ku jira maxaa guddidaba oo halkan maanta nagu marti qaaday inaan ugu nimaadno aniga iyo wasiir ku-xigeenkaygu saan ugu warrano. Waxaan uga warranay shirkii maalintii dhaweyntood ka dhacay Dubai iyo heshiisyadii aan soo saxiinay kasoo baxay. Waxaan kaloo iska wareysanay guud ahaan siyaasadeena dibadda iyo duruufaha maanta nagu xeeran iyo sidaan noo wada shaqayn lahayn. Waanu isla afgaranay. Aad baan uga mahad celinay oo mahadsantay. Asalaamu calaykum ay dowladda federaalka Soomaaliya u qortay jaamacadda Carabta midowga jaamacadda Carabta warqadaasi oo ah dacwad ka dhana heshiiskii Soomaaliland DP World iyo Ethiopia ay wada gaareen ka xukuumad ahaan sidaad aragtaan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta waxa laga hadlayaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berberana Soomaaliland bay ku taallaa. Waxaana maareeyo xukuumad constitution-ka iyo dastuurkeena ka federaalku ma xukumo. Cid kale oo arrinka inuu wax qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda insha allah. Annaga warqad kale ayaanu kadaba geyn doonaa oo mataqaana aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Soomaaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuuriyiisa cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin waxaanu kula gelinaa sharcigeenaynu kula gelinaa cid kale sharcigooda kula geli mayna. Ralli hadda I yar baa ku daraya. Waxa weeye runtii saaka aanu warkoodi saaka inaa dhageysanaysay voice-ka iyo maxamayna iyo BBC da inaa dhageysanay kala garan maayo. Horta waxay sheegaysaa nimankana in wax u leenahay wax la leenahay koonfurta Soomaaliya runtii madaxda hor socota aqligay leeyihiin baa halka ka arkaysaan moobti. Caay maayo af xumayn maayo laakiin waxa weeye nimankii hore joog jiray iyo nimankan maanta aad iyo aad bay u kala gedisan yihiin. Sababta waxa weeye dhul aanay xaq yani haddaa aragtay ra-iisul wasaarihi wuxuu ku dooday yuuri waa lay dhaariyey buu yuuri Berbere iyo dhulkoo dhan baa lay dhaariyo xil baa saaran buu yuuri. Dadkii loo doortay ee loo dhaariyo baana halka jooga. Marka waxaad arkaysaa dadkan yani waxa weeye caqligu siduu yahay iyo maxaa guray siday u fakirayaan runtii aad iyo aad bay u kala furugtahay. Waxaanu doonayna inaan ka wada hadalno. Marka waxaad leedahay qolidina saxaafadu ninka saa u fakiray maxaa guray dhul aanu gaarsiinay iyo dhul ay waxay wada lahaan jiray iyo dhul ay isku darsadeen yani dadkii doortay sida xaqa loo doortay hadii bay farta loo taageey distoor kala hayay baarlamaanka u lahaa intu ka soo talaabsado yiraa asagoo gacanta lagu soo qabtay oo maxaa kuraa dilbiibay qorqobasho ku yimi meesha inuu yiraahdo maxaa kuraa waa lay in oo lay dhaariyay waxaan markaa ka arkay inaan anigu aqoon leh ka tahay iyo wali waa kala garan waayay. Wada hadallada inaanu la galo dee warrinkii baarlamaanka baaskareeyay dowlad ahaan inaanu qaadanay kama inaan noqonin laakiin waqtigan xaadirka duruftii saamaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baan u dhignay bil baan dub u dhignay wada hadalladii marka bisha ay dhamaatana waynu eegayna duruftu marba sida ay tahay inuu la bilowna yeen kale.